كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدولكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آدوين بلشدة أي أقبانين ونقونيسا بلشدة أقباهي ذا بدا هذا ترتك هو حمال قلنا يا بنك عالمي جاء بريمير بنك. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا وأنا شن رمضان كريم لما بدأ هذا الكسر وهذا مرك لي برام شيء حساب بدنا ترتك هذه قبل شذا وأكو كل ما أردت كل دونا كام على سو ما لنا كشرة ترتنا هذا حساب بدنا لين على هذه قبل شذا فيلين قبل شذا أنا أقوى هذه جين كتر ثمين لبا كام على ذلك استعيبه لبا ست كام ترتوا حلو كلا سعر دلك هي كرت ذا اسمه يعني سيد برام شيء حساب أول قلنا صدوباتنا ما برام شن عاوها ستوس وقريب قل دونا لبا كام على ذلك هرجيسي يقولس أو كم إذا كام على وين إسمالنا كتير لباسي تعرفوا كده تم دونا هل أديك وحنا رنتي عن أورشينية إن لبضوا أيسي تحدر لو هو يقول دونا أديك أسقيمها بدأ بشدو فلنيا ده وشو نايسن هذا واحد سوق لي ترتنكا ترتمياشي كسعودي كان معدي هرجيسة مركنا واحد يجون سوق لي ترتنكا ترتمياشي أما أرديدي كسعودي كان معدي جوليس بسم الله الرحمن الرحيم معي وخالد مهد عثمان وحنا هيرد كسعودة كان معدي جوليس كرهان كوريا ده ما بالشدة إيوه بين عند تني بدأ سيدو كلام عن توحنا الكل نشوفنا أنا كقريب قلنا نيجي كوح دوبا ترتن كأدي قبل شدة رنتي ترتن كاسو أمال قريو بنك جا بريمير بنكو رقم هرتشين يعني أنا كقول سندورنا كوحا كلام نلا ترتمية سلام كان كوح ده نقطة توجه الرئيس كوحها مركت ترتمية نقطة ميد كوبادة صباح دانت معي وشبعان مصطفى معلن حكسو عنا كان معدي هرجيسة كوريا ده أدي قبل شدة waxaan ka qayb galayna hadii ay baydmo tartanka adeega bulshada oo Soomaali galiyay Premier Banku shaala gool barajineena xilligana tartamayaashi ayaa waxa ay galayaan goobta uu tartanku ka dhacayo waxa isaguna goobta soo galaya agaasimaha barnaamijka tartanka adeega bulshada oo kooxaha siin doona hawlaha ay qabanayaan ee loo dirayo bismillaahir rahmaanir rahiim وترتنكي أذيق بالشدة محافل إيسان كله طالع كيس سومبا نسوي حلين شرني إنسان وشام عادة تيجي نعمة بالشدة كده حشرني ما همر كوه رئيسان وكيس حلين إنه سبب تاس شلوك الهدان نحن مر كستو عن وحتي ريا قادنا برت كل بنو بدلنا يمكن راح رشين إنه كيس كسانو قبل شرنون يمكن على نو قبل ضارنا شال أنا تبي عم برشين إنه وح فلان يا وح كيس أهو الله جدا في الكيس أوكي بالفرة waxaad ku tartamaysan inta mar heer oo tan yaraa tii sample rashineedkii oo ka kooban daqiiq bari sonkor caano iyo agad saliida waxaad istaan mudafre 20 saacadood oo ka bilaabanta marka hawsha bilaabato hawsha lid ku wareeji okay runtii waxaad ku tartamaysan waa tartanka adeega bulshada in waxaad ku tartanaysan runtii inaad in qol ka saato mar heer oo dan yar ah waxba aan haysan ay caawiyaan oo ay ku caawiyaan raashin bil ay qootaan waxaad haysataana waa 24 hours baad haysataan oo ka bilaabmaya hadda ay ka bilaabmayo wax ka dambeeya ee waxaan deerida rajaynayaa runtii go'aanka maxaa haye gudoomiyaha markana kooxuhu waxa ay bilaabayaan sidii ay u qorsheysan lahaayeen hawlaha loo idmay ama loo dhiibay si ay u magacaynaynu bixino iyo inaynu maragtay inaynu hoggaamiye doorano magacaynaynu bixino kadibna aynu dadkii doorano meesha aynu ka heli karnay saas baa yaraa hadal maqlo markaa anigu waxaan kula jecelsan inaan Khalid ka dhigno hoggaamiyaha saaxiibtana way la qaadan saa kulli tahay si aad sara tabii dooratan okay waa aad aadan lagu dooro magacaynaa muhiimadduna bixino magaca balkheyra fikira magaca sileedihiin waan facaya group kina ama group ka qayb ka noqonaya magaca qudhisay guusha qayb ka yahay leen samay aad ma soo harbo sanan okay waxaan ka dhigayna gurmad ka hore gurmad gurmad sidoo kale yahay caawa gurmad wala horta gurmad markii la leeyahay wax weyn oo dhacay loo gurmanayo kala weeyaan garanaysa meesha waxa weeyaan dad baynu caawinna soo ma ay caawin caawiye baynu uga dhigatay
أنا رابط مقع عاطم بيلير قرفة ثانية عويد بدمه يشكتي عوي إنه قرمة دي هاي وحوينه دعي أو مقرس اللي بعترض عليه هذا مقع كنت ربي سيدي ملك بتيه كلام ولا قرمة ده وحيلتها هاي مقع يرف كاسبا رابط مقع كاسبا يرفع سنة هاي عوي ee kalkano kariye laakiin kuwa damana wax rajaynayaa inuu guuleysan doono insha Allah aad ma qabil lahayn taa ritaade soo dambaysay ala iska bilaabayna hawsha waqtigeena anaga ka faa'iideysanayna waqtigana aan ilaalinayna insha Allah markana kooxuhu waxay bilaabayaan inay baabuurtooda fuulaan ardaydi ka socotay jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay ku guda jiraan raadinta cidii ay adeega u qaban lahaayeen. Dhorteena kiisaskan xalin jirnay ma aha in midba meel buu ayu ahaayo way ku filaxsanayeen laakiin qasii hawshu noqon fududaato waayo waqtigan la siibayar inaan isku meel kiisaskii ka xalino oo isku xaafado kala MDP oo kala intagno imika isha boor MDP geere xagga ka xigo kale dinuudna ardaydii ka socotay jaamacadda Golis ayaa iyaguna waxa ay wadaan raadinta cidii ay u adeeg lahaayeen dadkan lay noocayimay ee leeyahay dadka baahan gaarsiiyo 10 ka qoys geebad isleedii waa laga soo heli karaa dadkan ama waa in keenay maxamed moogey taan oo saar dhaba maxamed moogey taan ha labada sunay ka dooran wasiinaxay tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay heleen cidii ay adeega u qaban lahaayeen waxaana bilaabeen qaybinta hawshii iyo adeegii ay qaban lahaayeen waxaan baahanahay qeyna premier banka oo soo qaban qaabiyay barnaamijkan ama maal galiyay ee maxalada bangiyada kala ama ganacsatooyinka kala insha Allah waxaan ku dhiirigelinaynaa sidana kala bulshadooda wuxuu ugu soo celiyaa bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ka salaamaynaa dhalinyarada ee soo xasatay ardayda ah maalum mahad celin la dadka xanuunsanaysa waxaan ku dhanka xanuunsanaysa caawinaysa iyo bangiga waxaan ku soo siiyay raashinka kala gidisan waanu mahad celinaynaa sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna helay cidii ay u adeegi lahaayeen isla markaasina waxay bilaabeen adeegii ay qaban lahaayeen labiye toban qoys labiye toban ka qoys waxa ku jiray qoys aroro in naafaa qoysas waalidood ka walayeen qoysas dad waalan haysta qoysas aroro rajoyna aroro agoma iyo qaar kale oo ka siilita markaan ahanti labiye toban ka qoys waan soo gaarsiinay in waxa marka hore gacan ka geystay bangiga premier bank marka aad baa ugu mahadcelinna bangigu gacanta uu ka geystay dadkiisa baahan magacaygu waa Faadmo Xuseen Nuur waxaan deganahay xaafada Jowgalka waxaan haystaa aruur rajo ah iyo nin waalan ayaan haystaa inankayga oo waalan waxaan la bariibeen bangi waxaan u abaal gudeynaa raashinka uu no siiyay bisha ah ayaan ugu abaal gudeynaa
way mahadsan yihiin ardayda noo shaqaysay iyo nimada yar yar ee shaqaynaya sida wanaagsan noogu shaqeeyeen way mahadsan yihiin way ducaysan yihiin yaa ilaahay baa mahadi u sugan tahay bool yaro sandaqada baan ku jirnaa xaaladayda wax shaqaale ah wax ii shaqeeya ma jiro carruur yar baan sandaqad yar waxaan ku hoosaystaa iyo ninka waalan ayaan ku hoosaystaa sandaqad yar noloshaydu waa iska barakaysan tahay mahadi ilaahay bay u sugan tahay waa iska noolayo markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada mubaarak ibraahim r waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada mubaarak waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda hargeysa iminkana waa guddoomiyaha jaamacadda beder waa kuma ismaaciil aadan meecaad ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee maasterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada london ismaaciil waxa uu muddo dheer waddamo kala duwan oo yurub iyo waqooyiga ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada boorama ee loo yaqaano boorama job center axmed cali xasan waa injineer master of science development studies waxa uu ka qaatay jaamacadda hargeysa waa wasiirkii hore ee cadaaladda somaliland waxaa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka waa tuma nuure maxamuud cumar nuure maxamuud cumar waa gabadh lugaha naafo ka ah waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada somaliland s n d f waa beeraley ganacsigana ku jirta ugu dambeynna waa kuma cabdirashiid yuusuf gaaxnuug waxa uu maaster culumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka uganda sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka suudaan waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda hargeysa sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda african relief markana guddiga barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa waxa ay bilaabayaan qiimeynta ay ku samaynayaan kooxaha waxaa tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda hargeysa anagoo ah bulsha kaab kana tirsan jaamacadda hargeysa kuliyadda adeega bulshada tiimkaygana ka kooban ahaa anigoo shabcaan mustafa macalin ubax iyo nadiira waxaan ku tirtamaynay kaysgeygu ahaa inay 10 reer raashisiinaynay labadii bisha afraad 2012 baanu bilownay kayska markii aanu gudagalnay kaysgeyga inaanu bilowno waxaanu bilownay in anagu isla tashanno dabadeetana aanu samaynay criteria loo baahan yahay dadka aanu soo xulanaynaa inay maxaa la yidhahda ay lahaadaan dabadeetana markaanu criteriyada anagu dejisanay oo ay ka mid tahay inay labadii cisho u dambeeyey aanay raashin karsanin reerkaasi ay ka mid tahay inay baahiyo kale oo aan kuwa raashinka ahayn ama livelihoodka aan ahayn haddii leeyihiin oo kale sida qofku hadduu disable yahay oo naafo uu yahay sidoo kale haddii uu maxaa la yidhahday qofkaasi uu haysto qof waalan oo kale ama dhimirka qaba sidoo kale inay maxaa la yidhahday caruur agoona yihiin oo kale ama rajo ah yihiin oona haysan breadwinnerka ama qofkuu soo shaqayn lahaa markaanu taa maxaa la yidhahday dejisanay waxaanu gudagalnay hawsheedii hawsheedii ahayd inaan 10 kare qoysoo maxaa la yidhahday soo siino raashin waxaanu isla garanay inaanu ka dhigno maadaama la shaqeyna anagu barakacayaasha oo nahay social workers inaanu isla qaadanay muddadii u dambeysay IDB-gan ka shaqeynaynay oo ahaa Cakaar IDB waxaanu marnay markii horeysa horta aanu tegayna IDB-ga waxaanu dabaqaynay ethics-ka social worker ama akhlaaqeedka social worker waxa loo yaqaano oo ah inaad maxaa la yidhahday labiskaad ku labisanaysa uu yahay mid maajgaraynaya dadka bulshada aad dhex joogto sidoo kale inaad lahaatay acceptance ood qofku siduu yahay ku aqbasho oo aanad oranin qofkaasi uu foolxun yahay oo kale qofkani sidan buu yahay sidoo kale inaad samayso diversity-ga inaad maxaa la yidhahday isagana aad eegto oo iminko kale markaad qiimeynta samaynaysa haddaad xaafad u gasho aad aragto gabadh badeecad cabayso kale ama qayilaysa inaad odhan allah ee aad maxaa la yidhahday accept garayso ood si caadiya u dhex marto si aanad qofkii shay u dareensiin ama aanad uga qashirsiin waxaanu marnay xaafado ku dhow 72 xaafadood 72 ka xaafadood markaanu maraynay maanaan odhar raashin baa laydin siinayaa waxaasaa laydin qabanayaa laakiin si normala baan u wareysanayn taana waxa naga caawinaysay inaanu marka hore ogolaansh ka soo qaadanay guddida xaafadda oo ay noogu sheegeen dad arday inaan nahay taa markaanu ogaanay 72 xaafadood waxaanu ugu sheegi weynay inaan raashin siinayno si aanan qofna aanan rajo u gelin oo hadhow toole criteriyada hadduu buuxin waayo aan uga reebin raashinkaygii baanu gudagalnay oo implementation phase-kii ahaa raashinkaygii 10 qoys baanu siinay waxaa noogu qornay waraaqda inaanu siino bariis sonkor caano saliid iyo daqiiq lacagta soo hadhay maxaa la yidhaahday raashinka markaanu inta aybinay marka la eego waxaanu ku darnay baasto iyo hanwash
امسح تضويات حافظات باتكتين مسح تضويات ما قويس تضويات تبان حافظات أما دي قويس قويس دي مركعة حافظوا وعملا فربنا وكلا جد سن موقتاي تضويات قويس بدو تكتين تضويات كه قويس هذا دو تكتين محل إيريا كسوار رزين أن أي دي بي كمرك الله أوجا أدبو كلا فوق يا ما أدبو كلا دوي لسمنا أوجا أن أي دي بي كأنه كفلون ندرتي أو ها حال كائن لقى فلويه أيام حافظ دحدا دوجو حلنا ما أي دي بي كده حديث هل ما يوم بدمك عتكتن سماها هل إيريو هل إيريو ها أيام تكتن إيريو تي كارن ميدان تكين أي حافظ وحوق قيب سنتا أفر حافظات بوق قيب سنتا مركا واني تو يدري لي أفر ده حافظات وان صامر ناي توا إيريو صامس وان سكملون وان أي دي ها مركا كوي كلمات ها مركا كوي حافظات كلا عكار وام هل ميل ها أوكي قويسس كا تدل عتان كأهي مسيك ولا ذو حقوق قيب سنتا سيسك وذا ميدا ما نكرت تريه تتبنين horta waxaan u tagnay xaafada kaliya tii aan social worker nahay oo xaafad walba ka warhayna ama ID kasta aan ka warhayno qoyska waxaan u ahaa okay ee qoysaskaanu siinayna raashinka ama aan ku fulinayna barnaamijkan waxaan ku eegaynay baahida ay leeyihiin haddii 4 qof yihiin iyo haddii qoyska kale 7 qof yahay oo qoyska kale aabihi waashmaan yahay oo 30 kun oo shilin maalinta ama 20 kun oo shilin u keeno qoyska 4 qof aan waxba loo keenin oo ka income yar yahay ama waxba ma haysan oran karna marka jira maanaan eegayna laakiin waxaan eegaynay baahida qofkaas uu leeyahay baa qoyskaas uu leeyahay all right okay hi sidoo kale waxaan u eegaynaa inaanay xaafadani maxaan ku raahday caruur badan ay leeyihiin qof ade u roono abuu weyn oo soo shaqeeyay aan haysan aan agoonna ay yihiin abaan haysan hooyadiina ay haysataa caruurood xanuunsanay maskaxda xanuunsanay oo niga shaqada gariib oo mararka qaar markay istiraa waxa ay cunaan u soo raadi caruurta maxaan ku raahday loo sii weydaarto ma sida awadeed banu siina okay marka waxaad leedahay dhamaan 10 qoysad soo xusheen midna aabo lama joogin dhamaan oo baad xanuunsan ama dhiban bay haysteen midna inkama aysan haysan miyad leedahay wax ku noolaadaan marka loo eego qoysaskaanu marnay 10 qoys waxa ahaayeen 10kii aan is oran kareyn iyaga ugu maxaa la yiraahdaa ay fiqirsan ama ugu baahi badan ee family waxaan ku soo xulanay inay haysto ilmo maxaa la yiraahdaa dhimirka ka xanuunsanana hooyadii ka shaqo tageenin family waxaan ku soo xulanay jiray inaan hooyadiina aabihiina bari hore ka tagay hooyadoodna intii siri geeri baan tagay aan dib ugu soo noqono family maxaa la yiraahdaa jaarko kaliyaata ay wax siiyaan family sidoo kale waxa ku jiray in ilmo yar oo naafay haystaan oo guriga u dhexgalgasha sidoo kale ilmahaas oo kale waxaan inay inaan ka qatigin raashinkii oo kaliyaate inaanu siinay wheelchair kale oo aan bisha cas uga soo qaadnay wheel maxaa la wheelchair ku socon kara guriga dhexdiisa ama tan tahay kharashkii leedahay siyaasad isticmaashay iyo xidhin soo haray xisaabta bal waxa taaf horda lacagta noo dhiibay 500 iyo konton bay ahayd raashinka markii aan iibinay oo intii warqada noogu qornay iibinay waxa noo soo haray $7 baan noo soo haray kadib waxaan ku darnay baasto iyo hand wash baan ku darnay marka adigu waxa dheeraaday 13 isagoo bakhaarkuna discount noo sameeyay anaga raashin badan ka iibsanayna $13 ee noo dheeraadayna waxaan discount bi nooga dhigeen oo iniga dhaafeen waxay dhahdeen 550 sidii waan isugu soo fariisinay de muhiimadeedna waxa ahay lacagta noo dhiibay inaan si qurux badan u maareyno wax ku darnaan ma yahay sidoo kale waxaana waxba ugu dari karin idinka social worker waxa kamida yaa ku dhameeyeen taa intaan dii dhameeyeen waxa soo baxday meesha information ka horood bixinayseen inaad raashin qaybiseen baas sheegteen su'aalihii ma kaad weydiin waxa ka soo baxday wheelchair inaad aad geysan meesha wheelchair kuna waa qaali sax marka wheelchairku way kala qaalisan yihiin mid baa jiray muhaafad oo kaliya taa ku dhaxmari karo kursi ahaan oo kala maana weydiin lacag laakiin waxaan ka soo qaadnay bisha cas reference kiisina waan idin haynaa waaye reference anagu NGO-yada oo dhan waxaan la leenahay link maadaama aan ka shaqeynay bulshada dhexdeeda waxaan u sameynaa inaan isku xidhno baahidii iyo adeegga ku yaal okay sidoo kale waan u refer gareynay lacag kama maanan bixinayna anagu laakiin waan ugu sheegnay waxaan yiraahdo aan qabanayna waayahay waxay idin qornaan $500 oo raashin aad ku bixisaan sidaad sheegteenna horta su'aashayda kowaad waxa weeye
IDBC-da ku yaala Hargeysa xabada aad tagteen maxaad ku dooratay waxaan ku dooranay maxafadiina u dhawayd maay xafada arto midna xafadoodu ma yidhaahdo midna way laakiin IDB-yada badan waa la soo shaqeynay in badan baa la soo shaqeynay 4 sano dhigana waa la soo shaqeynay laakiin anagu si fiican focus ka saarna way kaga baahi badan yihiin dadka ku baahi badan ba jira akaare NGO way la shaqeyn laakiin IDB-sa kale way kaga badan yihiin waa NGO-yada kala ku badan sawaha awgeed baan taas waa ogey waa taqaaneen markaa su'aashii labaad waxaanu sameeyna inaan awareness raising sameeyna ama self help group waxa loo yaqaan Soomaalidu waxay ku maamada qofka bar sida loo kaluumeysto ee barid adigu haasiinin kaluunka marka anagu by the way labadiiba waan isugu darnay oo raashinkina lagu soo dhiibay programka waan ku fulinay sidoo kale waxaanu barnaysay iyagu isku caawin lahaayeen oo aanu tusnay inay maxal dhaa isku keenaan dadkii way su'aashayda labaad waxa weey ha su'aashayda labaad waxa weey waxa tiraahayn qoysas baan u eegnay oo caruur iyo sidayde raashinka aad ku qaybinaysay raashinka aad bixinaysiin raashin caruureed ma ku darteen maye horta kumaanan darin laakiin xaafada waxaa laga siiyaayo bixiyaan been xabiska xanaan oo kala laga siiyaan ba nafaqadii caruurta caruurta bilaa nafaqo ku dhacdo sabti walba way u yimaadaan hay'ad baa u timaado siisa marka sababahaas imka ilma yaro waxa jiray bilaa nafaqo ahaayo guskinka xanaanada la siinay nafaqada ahayd oo kulana kuna fiicnaaday sida awadeed kumaanan darin waxay xaafada bil cunayeen ayaan siinaynay caadiga waxaan naqaanay inaan yar yar iyo waan bariiska loo kala cunaynaa inay sida caadiga xaafadu wada cunin karto wax xaafada aan facayna sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Gulis ayaa iyaguna madasha soo galay bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa kooxda caawiye group waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda Gulis gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada iyo binaadantinimada marka waxaanu ka qayb qaadanayna tartanka adeega bulshada marka tartanka waxaanu ka qayb qaadanayna ka caawiya ahaan waxaanu loo dhiibay lacag xadigeedu dhan yahay $550 Mareykanka kadib waxaanu loo cayimay in aanu gaarsiino 10 qoys oo baahan raashin isku jira 5 item 5 item oo kala ah bariis daqiiq sonkor saliid iyo caano kadib dood badan kadib iyo discussion badan kadib waxaanu qaadanay xaafada Maxamed Mooge gaar ahaan qayb yar oo ka simid oo la yiraahdo jungle kadib markaan qorsanay in dadkan loo diray ay yihiin meesha kaliya aanu ka soo heli karnaa tahay meeshaas waayo waxyaabo badan aanu tixgelinay hadii aanu tagno barakacayaashi waxay ku tirsiin hay'ado marka hay'adihi run ahaantii iyagu ku tirsan waxaanu garanay aan maano aqoonsanay in jiraan dadka hay'adaha ku tirsan barakacayaasha jooga dad uga sii baahi badan oo ku nool magaalada gudaheeda marka waxaanu isla garanay in ay tahay xaafadani xaafad ugu baahida badan isla markaana laga heli karo dadka categorygana marka categorygan dadkan baahan aanu dooranay ayaa isku jiray dad maaragtay naafaa ama ka ahaadaan dhimirka naafaa ka ahaadaan oo aan noqdaan dad la nool xalunka dhimirka ama ahaadaan qaar maaragtay naafad duuleed la nool haday tahay maaragtay cagaha amaba jir ahaan amaba gacan ahaan ama maaragtay jir ahaan adigu naafad duuleed haday tahay kadib horto sidaan u galnay hawsheeda halkan markaan nimid waxaanu ka bilownay inaanu qiimeyno isla habeenimada raashinkii 5 item marka 5 item baqaro badan baan weey meelo badan baan eegnay kadib waxaan ogaanay inay intaan ka badan noo gaadhi karto kadib anaguna waxaan ku darnay $40 contribution waxaanu raashin gaarsiinay 12 qoys oo danyar ah su'aasha aan idin weydiiyey ugu horeysa waxa weeye waxaad sheegteen 10 qoys baa ahayd in $550 aad raashinkooda ugu qaadaan xaafad baad sheegteen la yiraahdo jungle-ka inaad doorateen xaafada jungle-kuna waa xaafad qadiima oo dadku ay degan yihiin goobo kaga muhiimsanaa maanay jirin oo barakacayaashu ay kow ka yihiin su'aashaas qaybteeda kood waa taa horta run ahaantii waanu eegnay kadib waxaanu tixgelinay waxyaabo badan marka waxaanu nidhi halkeeba ugu muhiimsan oo tiraashin la geyn kara barakacayaashaas qudhoodu doodayda hore ku jirtay laakiin doodayadii baanu delimitation ku siinay oonu kaga saarnay inay jiraan goobo magaalada gudaheeda uga sii baahi badan barakacayaasha marka waxaanu isla ogaanay inay jiraan xaafada islaam houses oo ku jira xaafadaha qadiimiga dhexdood ay jiraan isla markaana aan helin baahiyi aasaasiga gabi ahaanba hadday tahay marka laga reebo ammaanka iyo biyaha aan helin baahiyi aasaasiga inta kale oo dhanba marka sidaas baanu ku dooranay xaafadan bismillah hadaan ku sii yara daran xaladaan su'aasha jawaabteeda hadaan su'aasha jawaabteeda ku sii yara daro IDB-yada waanu ka wada shaqeynaa xaaladooda waan ognahay xaalado daran way jiraan haddana waxaa jira in ay hay'ado gacanta ku hayaan sida imka IDB-ga naasax looda kale Safe Children ma gacanta ku haysa khayrkiiba bil kasta waxay siisaa in yaroo lacaga
iyo xaafadaha isku mid ma aha intay ku nool yihiin maxaa nada guriyo ay qariyeen guryaha waaweyn ee daartii aan la ogeyn inay shan waqti saddexda waqti ee wax la cunay ayna waxba cunin reero waxaa jira maxaa nada xaafadaha ladan ku hoos jira oon waxba helin maxaa nada quutal daruuri ay cunaan ay ku dee baahiyadu aasaasiga ay kaga ayeen oo qarsoonoo la ogaan karin baa jira saasaas la garan labaatoban qoys baad siisteen wax soo maaha toban qoys baa lacagta laydinku dhiibay maxaa kalifay laba qoys inaad ku dartaan contributionkaanu kaga qayb qaadanay oonu anagu intaanu is eegnay aanu isnirood ku dari kartaan bay noqotay sidoo kale bakhaarkii aanu kasoo jilmeedaynay wuxuu nagu yidhi maxaanada uu nala sairodis acoom buu noo sameeyey haddeer waxaad sheegtay inay jiraan dad ka baahi badan i d b s ka oo i d b s-u ay ku tiirsan yihiin de waa macquula waa lagula qirayaa laakiin sida aad ku xulateen inay tani tahay tii ugu sii darnayd ilain xaafado kale oo bay dadkaasi jiri karaan namaydaan odhanin waxa weeye random selection baanu samaynay namaydaan odhanin namaydaan odhanin intaanu xog uruurinay baanu tani noo soo baxday tii ugu darnayd waxaad ku salaysan baad tidhaaheen dood dhexdiinna ah dee doodana qofka idinku aftahansan baa kuwa kale influence garayn kara oo influence garayba u eg tahay markaa methodology dhab aad raacdeen na tus noo sheega oo aad idinku bismillah markii koowaad horta waxaanu sameynay waxaanu barbar dhignay dhowr xaafadood sida xaafadda kilalka daami maxamed mooge saddexda xaafadood baanu is barbar dhignay anaguna a social worker maxaa la dhaha filal baanu baxnaa kadibna filalkaan u baxaynay ayaa waxay noo sahlay inaan ogaano xaafadaasi usii kala liitaan marka maxamed mooge waxay noqotay xaafada aan u qirnay inay u liidato xaafadaha kale aanu barbar dhignay xaafadaha aad u qaybiseen markaad eegtaan xaaladay ku sugnaayeen inta heli jirtay dakhli intaana heli jirin seeda noogu sharxi kartaan waxay kuwaad gaar ahaan doorateen ugu dambeyntii kuwaanu dooran horta xaafaduhu waxay ahaayeen maxaa la dhaha way la sinaayeen oo sain bay lahaayeen oo isku mid bay ahaayeen inkastoo kaa ladnaayeen kadib iyagu way u ogolaayeen in maxaa la dhahdaa xaafadan kale aan iyagaa ku deeqno raashinkaanu siino su-aashaas horto xaafadahan aanu dooranay inay yihiin kuwii ugu nuglaa waxaa ku caddaynaysa horta xaafadaha markaanu dooranaynay laba dhinac baanu ku qiimanaynay mar waxaanu samaynaynay participant observation baanu xitaa samaynay ka qaybgal maaragtay arday kale oo la soo shaqaysay oo filal badan ka soo shaqaysay ayaanu weydiinay xaafaduhu sidee u kala nugul yihiin marka waxay noo sheegeen markay tahay maxamed mooge ee aan ahayn barakacyadeeda dibadda degan in xaafadda jungalka laga heli karo intaasoo qoys oo runahaantii maaragtay aan helin baahiyahooda aasaasiga su-aashaan kusoo koobo qoysaska tiiseena labaiyo tobanka ah dakhliga soo geli jirtay iyo duruufahooga maceeshadan ka hadlayaad dakhliga soo geli jiray duruufahooda maceeshadu runahaantii zero bay ahayn income xaafadahani waxay xaafado ku tiirsanaa jaararkooda xaafado uu hal qof ka shaqo tago ama xaafado meel kale ka hela ama government ahaato ama business ha ahaato amaba ha ahaato ana other sector oo charityah xaafadahani maba heli jirin wax contribution oo kale meelnaba kama heli jirin totally markaanu waraysi dheer la samaynay indept interview aan ka qaadnay kadib aanu samaynay qualitative objective analysis iyo subjective analysis labadaba aanu ku samaynay marka meelo badan baan kagnay kuweshinera badan baan ku buuxinay waanu intusi karnaa kuweshinrada aan ku buuxinay xitaa incomekooda waxaanu soo gaadhsiinay ma heeshaan at least celcelis ahaan 10,000 oo shilin maalintii maaya bay noqotay jawaabtu imise xaafado baa isbarbar dhigteen si aad 20 ka u doorataan imise qoys baa isbarbar dhigteen haddaan yara hadda waxaa sheegtay inaad kuushaneero ka ururiseen imisaad kuushaneerada ka ururiseen imise reer oo aad 20 kala soo baxday imise qoys horta kuushaneerada marka hore barbosive convenience baan u dooranay maadaama lagu dhi xaafada jungalka xaafadaha waxaanu ku xulanayna ujeedadaanu ku xulanaynay ahayd nooca shelterka ay ku jiraan nooca dadka iyo characteristics demographic social demographic characteristics ay leeyihiin markaa aan ku joojinayaa gabagabadii markaad 20 ka qaadanayseen ma 20 baad heshay inaad 20 ka doorateen mise kow 2-3 ilaa 20 markii ugu horreysay 8 qof baanu helnay 8 qof waxaa noo selecti gareyey ama noo soo suggesti gareyey arday social workeresa waana inaan kule participant observation baanu samaynay waraysi baan la yeelanay waanu ku qanacnay dabeetana kadib markaanu ku qanacnay waxaanu u aqoonsanay inay yihiin dadka ugu nugul ee aanu siin karno waayo shaqada aad ururinayseen imika dhaalta collection fara badan baad samayseen muddo intee lagamaad ku jirteen hawshan horto nasiib waanu ka nasiib badnay baa la odhan karaa waxaa la odhan karaa waanu ka nasiib badnay kooxaha kale
maalintii jimcaha noogu soo beegantay marka maalintii jimcaha ahayd baan kaga bogonay oo seef uu noo noqonayo waqtiga goona noo soconin marka inaanu qoysaskan u aqoonsano inuu dhaatadooda rogrogno maalintaas baa maragtay waqtigaas baa noo ogolaaday markana guddiga tartanka adeega bulshada ayaa bilaabay hawlaha qiimeynta ee lagu kala saarayo kooxaha ama tartamayaasha kala duwan bulshakaab iyo caawiye group labadiinaba laba su'aalood isku mid ah baan idin weydiinayaa waxa ay horeeyay bulshakaab de tartan baad meesha u soo gasheen oo ama guul baad helaysaan ama waa laydinka badinayaa haddii aad guusha helaysaan maxaad isleedihiin baad kaga badiseen saaxiibadiinnu oo shaqadii aada soo qabateen khuseeya oo aad kaga duwantiin oo guusha idiin horseeday haddaad kow laba saddex tidhaahdid si kooban sababahan isleen waa ku badinaysaan waxa weeyaan inaanu soo xulanay dadku say u kala hooseeyeenaba u kala liiteen inaanu soo kala xulanay sidoo kale inaanu dooranay meel barakacyaala oo dadka saboolka ay ku badan yihiin dadka saboolka aada ugu badan yihiin sidoo kale waa inaanu dabaqnay management skill oo aanaan maxaa la yidhahday wax kale aanaan ku darin meel kalena aanaan waxuga keenin lacagna aanaan soo celinin sidii loo baahnaa lacagta inaanu management garaynay oo hadhow toolo kale haddii dee social worker baana project lagu dhiibo barabosilkaaga dad kunta kun oo doorar aad tiri barajigeyga uu ku baxaya dhowtoolo hadduu dheeraad kugu soo baxo maxaa la yidhahday waxa weyaan inaana dabaqin social worki marka inaanu management skill samaynay wixii dee kale sadaqadu la baxaysano halkeeda laakiin barajiga iyo maxaaladhamaxaad ku saaqidaysaan baad isleedin haddaad ma saaqidaan horta garan mayna waxaan isleenna waa ku guul daraysanaysa nasiib mooyaane idinkuna intaa in leeg guusha maxaad isleedihin baa idiin horseedi kara guusha anagu waxaan isleen waad ku guulaysan kartaan anagoo samaynay time management oo waqti anagoo isticmaalayna waqti yar product aanu soo saarnay imiko kale toban xaafadood baa layidhi wax siiya tobankii xaafad anagu labaabaan ku darno egastaraaba noogu jiray anagoo ku deeqayna $40 sida ay cawa sheegtay waxaan ku contribute garanay orta managementka gebigiisuba waxa weeye minimum input iyo maximum output waxa ugu yar intaad gelisay inaad waxa ugu badan maxsuulka ugu badanna kuu soo baxo marka annagoo $40 oo keliya ku contribute garanay waxaanu raashin gaadhsiinay lacagtiina loo dhiibay oo ahay 10 qoys 12 qoys waaye xagga weaknesskii maxaa guuldarada idiin horseedi kara oo shaqadiinna aad isleedihin ba ka soo baxa guuldarada waxaan soo oran karnaa meesha aan baahi badan ay ka jiraan sida IDB-ga oo kale fokaska dadkoo dhan wada saarayaan ee xaafadaha la odhan karo taasaan weaknesses leena imikana guddigu waxay ku dhawaaqayaan natiijada tartankii dhex marayay jaamacadaha Hargeysa iyo Golis waayahay horta aad baad u dadaasheen dhallinyaro waxaana idinka muuqataa labadiina gruuba inaad dad professionala tihiin oo isku fiild ahoo social werka dee aad uga soo shaqeeliyey mar dhaweyta kelmad baan idhi haddaad saaqitaan horta saaqidnima ma jirto waxa weeye waa la wada guulaystay laakiin dee tartanka in yarun baa la kala hormaraya marka waxaan sheegayaa haddeer gruubka laga hormaray ee soo dadaali doona caawiya gruub waa laydinka yara hormaray marka waad soo dadaali doontaan haddii ilaahay yidhaahdo waadna ishambalyaynaysaan saaxiibadiina sidaada ugu dambeyna tartanka waxaa ka hadhay tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis bismillaah magacayga horta waa Awakhadar gruubkuna wuxuu ahaa gruubka caawiya gruub waa gruubkaygu aad baan ugu hambalyeedna walaalahay maadaamay guulaystay ugu guulaysteen hambalyee baan leenahay waan ku faraxsanahay magacayga waa Ubaxaadan Axmed gruubkayga magaciisa waxa weeyaan bulsho gaab farxaday walaal lama cabiri karayo waayo adu hawl adag aan soo wadnay ayaan ku guulaysanay maasha allah ilaahay baa mahadsan waxaan ugu baaqayaa in ay maxaan kuray dadaalka halkaa kasii wadaan aanay maxaan kuraday maanta keliyata ahayn guushu laakiin mar walba waa la guulaysanayaa in bulshadii howlihii loo qabanayay xoogga la sii saaro daawada intaasi waxaan kusoo gabooyeynaa qaybta hore ee tartanka adeega bulshada ay ku kulmeen labada jaamacadood Golis iyo Hargeysa oo kamid ah jaamacadaha caasimadda Hargeysa ka jira labadaasi jaamacadood runtii waxay soo bandhigay dadaal aad u qiimo badan waxaana
geliyeen tacab fara badan in adeegaasi ay soo qabtaan iyadoo muddo ay ku qaadatay intii hawshaasi ay fulineen waxa kale oo iguna kaalin mug leh ka qaatay sawirqaadayaashii uguna la socday muddadaasi barnaamijkaasi ay qabanayeen ardaydaasi waxaan jeel qaybtaasi intaasi inaan ku soo gabgabino waxaan uga joogi doonaa qaybta dambe ee halqada labaad ee barnaamijkan iyo in aynu aragno dhammaantiin guuleysaha qaybtaasi waxaan jeel qaybtan intaasi inaan ku soo gabgabino waa dhinaca fikirka halabuurka barnaamijkan oo lahaa professor R iyo dhammaan baahloodina barnaamijka qayb qaatay ku dhaafina assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. وقار كم إذا فايدوين كأذيق إنترنت كهرموت AADSL Plus قريقة حفيسكة أما حرون تشركة دادة استعمال AADSL Plus وكو حرنو دوني دا هذا النور شفاء صدور ركت علاج كاس كده وانت قرآن ككريم كإدار التقوى حسك روح بيلة جنك وكحدري حاشا لله يعرفيت كنا حديد ديسة وورع حريق دي وحا حركة وجرايا وحسل ودوين ايا حرونت علاج كدار التقوى حمرو إذا الحرمها كويا المدى وقوح لنوي دار التقوى ايضاها حاكم كان اي حسكا قوكو قبوشين حرونت علاج كدار التقوى روح الدافة دو حاكم كسيوش وكو حاجة تاجينك ونوكو حزداي انت هذا المرياح حوران كالا يولو سو حرير حرونت علاج كاس كدو وانت قرآن ككريم كي دار التقوى حرير نو افتيو اديك ويا نورتي حرونت دار التقوى او بلشدا حولتي او وابحنا نذينا حاكم وينودا حرونت علاج كدار التقوى حرونت علاج كدار التقوى عذرادا لقاقا دوين ايو وحا كميدا ايش قيبه هيدا كلا دوان سحر كقيبه يسا كلا دوان حسد كقيبه يسا كلا دوان جن كقيبه يسا كلا دوان وما سبيان كقيبه هيدا كلا دوان والوالكية ولا عقيبه يسا كلا دوان xarunta quraan saarka alaaj daru taqwa waxa kugu diyaaray dr sheekh cali mukulli oo hore uga holgali jiray qaar ka mid ah gobolada dalka iyo caasimada muqdisho waxana dib loo casriyay xaruntooda muqdisho magacaygu waa cali abdirahmaan ama cali mukulli sida loo yaqaan ba xarunta waa alaajka daru taqwa way insha allah oo hadda maalmahan ka holgalaysa insha allah bilooyin kaan ba magaalada muqdisho waxyaabaha dhibaatooyinka ugu faraha badan maanta aan muqdisho ku aragnay waxa ka mid ah 185 dadka waxa la il daran yihiin waa sixir waa sida meel walba lagu goobeynayo yaanyada iyo tukaamada iskort sida lagu iibsado ayaa sixirka lagu kala gadaa magaalada Muqdisho xaafada gaar ah bay u badan yihiin meel ayaman bay miganaysa ay u badan yihiin dadka sixirka ku sameynayo gabdhihii maanta waxay leedahay diray sixir ragii waxay leedahay diray sixir kii shaqadiisa aadi lahaa maanta ganacsadaha ahaa waajifa ganacsiga ismeel uu maray war uma hayo gabadhii fiicnayd reerkeeda dhaqanaysana reerkeeda meel kuma ooga caruurteeda meel kuma ooga dhibaatadaasna waxa loo geystay waa sixir wax kala maaha marka insha Allah ummad waxaan dhamaan ugu baaqayaa ilaahay inay ku kalsoonaadaan kitaabka ilaahay inay ku kalsoonaadaan sunnaha nabiga kaleysa sallallahu calayhi wasallam ay qaataan